allah mahadleh oo noo suurtageliyay maanta inaan halkan isugu imaano inaan munaasabadan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ah qorsho shan sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebtembar sanadkan. Shan sano ee soo socota haduu ilaah yiraahdo waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soona noqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oo na dhaawacay sida fataadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay-adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka waxaan farayaa hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha shanta sano ee haddana hor yaalla oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududeynta iyo xoojinta geedsocodka iyo habraacyadii aynu horay u degsanay ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF Recovery and Resilience istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsanay si aynu u higsanno yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dib u heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo hawsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba joog ah oo xiriir ah loo qabto waxa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan oran karo inuu yahay 20-kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga shaqada isdaba joogga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo, maxaa yeelay hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa siyaasad degan oo xasiloon iyo ku imaan kartaa xoojinta amniga, taasoo lagu adkeynayo waxa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambeyn. Tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelin maalgashi iyo shaqo abuur. Tan afaraad, inaan horumarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeen aan siino waxbarasho tayo leh. Waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacaliintiisa la eg tahay iyuu horumarkiisana la eg yahay. Saas darteed waa inaan xoojino waxbarashada, hadday tahay heer jaamacadeed, hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Waana bilownay oo waataad ogtihiin ayaanna wadan daafurnay waxbarashada dugsi manhajka waxbarashada dugsiga dhexe oo aan hadda u socono inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare oo aan bilownay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Intaas waxaa aasaas u ah dowlad wanaag. Wax kasta anigu aan sheegay oo igu horeyso deganaansho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada
waxa aasaas u ah dowlad wanaag, dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa. Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan. Dhallinyarada, aan u baahannahay inaan shaqo abuur u sameyno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u sameyno shaqo abuur dhallinyarada. Haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftooda aan kor u qaadno. Dumarkeenna iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawino oo aan gacan siino. Haddaba dhammaan hay-adaha dowliga ah oo ay ugu horreeyaan wasaaradaha, wakaaladaha, xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sannadlaha inay si toos ah ugu soo xiraan lana jaanqaadaan qorshaha horumarka qaranka ee 9-aad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan, annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah. Dhinac kale, si taasi la mid ah, dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horreeyaan hay-adaha qaramada midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogta ah leenahay, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeynayaa ama farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sannadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadleyno oo ah horumarinta qaranka ee 9-aad aynu maanta dah furayno. Mudanayaali marwooyin, sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan aqoonyahanada Soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha aqoonta durugsan u leh ka shaqaynta hay-adaha dowladda, hadday noqoto wasaaradaha, wakaaladaha, safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada dowladda, inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo khibradahooda ay dalkooda hooyo geliyaan hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaan labada. Waxaan si gaar ah dhammaan hay-adaha qaramada midoobay iyo dhammaan kuwa kale oo aynu bahwadaagta nahay ee ka shaqeeya samafalka iyo horumarka aan ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aynu u hirgelin lahayn qorshahan, kaasoo si weyn ula jaanqaadaya dhammaan 17 milyan ee horumarka waara ee golaha guud ee qaramada midoobay isla qaateen bishii Sebtembar 2015, lagana shaqeeyo sidii dalalka dunida ay u hirgelin lahaayeen ilaa laga gaarayo 2030. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay inay ku mintido horumarkooda qarannimo iyadoo urursan, midaysan, isku laabfiyow, ayna markaas laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan wax soo saarka noocyada kala duwan, hadday noqon lahayd dhaqashada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, warshadaynta iyo wax dhoofinta, tiknoolojiyada iyo isgaarsiinta, bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda, dalxiiska oo aan isleeyahay Soomaaliya aad iyo aad yaan uga dahsannahay, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah uu Ilaahay nagu manaystay. Sidoo kale waxaan dowladda ka go'an in qorshahan horumarneed u horseedo u noqdo sidii aan u dhaqangelin lahayn istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga dalka si aan u gaarno horumar dhaqaale oo baahsan, iyo ganacsatada aan u abuurno fursado ay ku heli karaan maalgashi dibadda ah, kuna gaari karaan suuqyada caalamka. Si taas la mid ah, waa in qorshahan ay ka dhashaan fursado shaqooyin loogu abuurayo dhallinyaradeenna oo ka soo aflaxa ama ka qalinjabiya jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddaba, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay ku dadaasho dhiirigelinta
fudaynta iyo xoojinta maalgashiga qaranka iyo jawiga maalgashiga Soomaaliya uu noqdo kan ugu sahlan ugu wanaagsan marka la fiiriyo geeska Afrika si aan ula jaanqaadno suuqyada ee maalgashiga gobolka iyo kuwa caalamka waxaan u baahanahay inaan isku tashanno isku tirsanaano una tartanno sidii aynu u taabagelin lahayn qorshahan horumarinta ah ee qaranka ee sagaalaad ee aynu dhigannay waxaan rajaynayaa in maalinta ka dambeysa aynu gaari doono guulo taariikhi ah kuwaasoo Soomaaliya ku soo celin doona booskii ay caalamka ku lahaan jirtay insha Allah duulaa ilaahay gabagabadii gunaanadkii waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta sida wasiirka wasiir ku-xigeenka xogayaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo habeen iyo maalinba u soo jeeday waqti badan ku bixiyay diyaarinta qorshahan fulinta qorshahan waa waajib saaran dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga wasaaradda qorsheynta sidii golaha wasiiradu ay u go'aamiyeen 26 Sebtembar ee sanadkan waa inay hubiyaan oo xoogga saaraan in qorshahan uu fulo waa mahadsantihiin.